كحنو بده عصت 24 تي في حبناها للمتطوعين تا إسلا مركانا إسكود إسوح القامي أكو كالسومن وضمدا كالدوان إي صومالي دا إيا دالك دباديسا أيا قولان إي صوابا بلان كو قبطي ودن كالنوروي غارهان مغاردو أصلو بحانا يوغو باقين إني عاويان أقومها أمد الصوماليات أكو كالنقان دوني دا دافهيدا وحانا الشخصيات كاني إسح القامي oo sheegay tirada ardayda ay caawiyaan iyo sidoo kale kuwa loo baahan yahay in wax loo qabto dhinacyada waxbarasho iyo dhaqaalaha kala duwan ee baahiyaha caafimaadka waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in si gaar ah loogu istaago agoomaha umada Soomaaliyeed ee kala duwan hadalladoodii ayaa waxa kamid aha lamaan marti sharafta caawa halkan isugu timid aad ayaan idinku mahadcelinaa kasoo qayb galka kasoo qayb gashan ee isuumaatin kan oo ah kamida isku maatinadii aan isugu ma jirna sida caadiga ahayd maanta ee xogaa nooga yara duwan tahay oo dad caruurtii agoontahay aan hayne kafaala qaaday ay caawa halka nala jooga qolooyin kale weyn soo yara gaari waayeen laakiin insha Allah ta'ala waxa waye waa magacyadii oo ku wada wareejinay ilmiga agoontaha oo nala jooga aad ayaan kaga mahadcelinayna waxa kale caawa halka nala jooga in gabuur oo kamid ah hooyooyinka Norwegianka muddo badan la soo shaqeynayay Soomaalida waxa ay haysaa caruur Soomaaliyeed oo ay ku caawisay muddo 20 sano ah meshii ilaahay galgala ayad iyo wiilkeedaba oo wiilkeedu wuxuu iska leeyahay meeshan la yiraahdo Villa Bardis sagaas kale maal shaqalihi mushaarkooda u jiraan bil walbaaba ilaa ay muddo 20 ka sano ah oo wax aad iyo aad loogu farxo hawshaas qaaliga ay noqotay akal nala jooga adeerna wala jooga Haji Yusuf oo maarta hawsha aan hayno oo gagaari gurmad agoonta aad iyo aad ugu faraxsan noo qalbiga iyo dhankasta laga taageera waxaan maanta gooni noogu ah arinta tan la boorama inta ka dhaxaysa iskuul nooga furan yihiin ugu yaraan 5000 oo cunug 500 oo cunug aan geeynay jaamacad shanku kala intana agooman ina wax iskuulay noogu jira iskuulada anaga bixina kirada macallimiinta marka wax helna waa u dirna Allah qeyrsiya ayagana gratis ku wada shaqeeyaan dad dhalinyaro ah oo naftood hura ah oo u xiran inay ilmaha caawiyaan aan shilin la siinno macallimiin oo ah marka wax helna aan ku tuurno jeebkayna iyo wixii muslim ilaahay ka soo qaada wixii kafaala qaad u helno arintaas ilaahay waa nagu guuleysay dhinaca kale qaar ka mid ah shakhsiyaadka ku dhaqan magaalada iyo kuwa kale oo kafaala qaatay shakhsiyaad ka mid ah caruurta agoonta ayaa iyaguna halkaas ka hadlay isla markaas iyagoo taageeray una baaqay bulshada Soomaaliyeed sidii ay u soo caawin lahaayeen dadkani u istaagay caawimada caruurta agoonta iyo ka warhayntooda iyo sidii ay ugu raadin lahaayeen cid damaanad qaada isla markaasina kaabta dhinacyada waxbarashada caafimaadka iyo nolosha ayaa waxa ay sheegeen in gabi ahaanba oo minbar ay u baahan yihiin in lagu soo biiro si loo hawlge si loo taakuleeyo agoonta kaafilul yatiimka waxa macnaha ay leedahay ama qofka kafaalad qaado qof agoona quraankana waa lagu sheegay marar badan baa la xusay waxay ku jirtaa dadka ugu muhiimsan oo ay sadaqada ku baxdo gurmadii gargaar inta aan hubo sanadihii hadda ugu dambeeyay dhowrkii sano ugu dambeeyay hadda ma 5 sano saddex sano iyo bar qiyaastii intaan ogahay waxay ku jireen kuna hawlanaayeen arintan waxay kala hadda noo sheegay in 8 iskuul oo Soomaaliyo dhan ah goboladeeda Waqooyi iyo Koonfur labadaba iyo gobolada dhexe intaba inay ardadooda taageeraan oo intaba ay agoon yihiin marka waa dareemi kartaan macnaa culayska ay leedahay waxa la rabaa dadka Soomaali Norwegianka ah ee waddankan degan wax yarna Allah ka dhige inuu waxa dhici karta inayba tahayba 100 ama 200 dollar wax bishii lagaaga baahan yahay marka adigana inay saxbo kugu dhib ahayn oo ama kafee aad fariisatid ama qaaraan qof kaas soo horbaxa uu ka qaado ay tahay sidaas la aliyeed waxaan rajaynayaa inay jaaliyadu ay xoog siiso taageerto la helo dad badan oo u jara lacago la gaarsiiyo maaragtay ururka gurmad iyo gargaar heer uu asagu intuu isku filnaado
uu noqdo maaragtay uu bixin karo iskuulo badan iyo ciyaalo badan uu taageeri karo marka haddii agoonta iyo haddii ay tahay dad hawlgabaa oo ayagu qudhood u baahan in la caawiyo intaba dadkeenii burbur baad ku dhacay waxaanan ku talagelin baa inaan la kulmay weyna ka imka adduunka ilaahay meelaynaan joogay waxay la tahay inay yar tahay meel walba weyn joogna meel walbana dhibaatadeeday leedahay maanta dadkeenii yar yaraade la gurtay oo aanan garanayn maanta tirada ay yihiin dee ayana qudhoodu way u baahan yihiin in loo dagaalamo oo dadka xilka ay ku hayaana waa dadkan halkan jooga weeye dadka soomaaliya jooga ayagu xaggaasi la legdamayaane dadka wax gargaarayaan ka mid ahaana insha allah xoog iyo xoolaba diyaar baan ahay insha allah damaanqaadka ha insha allah sababtoo ah aniga kulley mustaqbalkayga qorshahayga aniga kulley waxaa kulley idejisnaa saddex arrimood mid inaan sameyo insha allah inaan kulley agoon ama aan xarun furo ama qof agoon ah aan wax u qabto ama masaajid aan dhiso waddankii soomaaliya ama ceel aan qodo marka saddexdii mid ka mid ah ayaaba hadda halkan iiga dhow baanaga arkayaa marka abdoon aan sheekaysan doono insha allah iyo weliba dadka kale joogo aad baan u faraxsanahay inaan arko dad soomaaliyeed oo dad agoon ah wax u qabana inaan arko waan ku faraxsanahay aad baan idin salaamay dhammaantiin mahadsanid waa maxamed cali xaashi telefishinka badda cas magaalada hargeysa